tuuti huwan lagu dilo hargeysa oo bas dhexdii lagu garaaco yaa gaadhsiiyey ummadda masabka in ciidamo ka tirsan ciidamadii qaranka Jabuuti oo jandarmari ama booliisa dad hay'adihii Jabuuti ee dowladda u shaqeynayo calamo kale ay ku labisnaadeen yaana gaadhsiiyey in hantidii waddanka intoo la qaato lala taga hargeysa oo lasoo qaban kari waayo oo nin gaajo ka orday diyaarada adu kacsatiin oo soo qabatiin oo 10 sano ku xukuntiin ayaa nagaarsii ka faraysta nabadiid iyo olaysa gruubkan fashilmay ee maaragtay gudi iyo dibad isku xidhano ka faraysta dadka ka faraysta waad fashilanteen siyaasadiinu way fashilantay waad qirin laadihiin inaad fashilanteen inaad ummad idil afduubteen inaad qaran afduubteen inaad dad dhan oo naasiyo aad u xoogi intood afduubteen oo laysan oo 54 sano leeynaysan oo heesu qaadaysan markaa dishiin oo ku geeraraysan ilaan doqon ka adkaaday doqoni waxa la dhig doqoni ciil kama kacday daamanka doqonku haduu ka adkaaday ilaan kama ko 54 sano inay dadka sumeeyaan ay laayaan ay laayaanba markay dadkii halbowlaha ay geelka kaawaha ay waxtarka ay dadka wadanka wuxuu tiri lahaa kolkay dhameeyeen ayaa wixiin ayagii laga dhaxqaaday markaa hadana maanta qadra abeesi iyo saaqiyo nagu wareerinaya saaq baa cadawa iyo canfar baa cadawa waxaan way nooga shakeynaya oo baraa bulshada noola soo fadhiya nabadiin war uu fashilmay dadkana siyaasadooda aad iib geynay sidad kolba meel u jahaynays way fashilmeen waxaa kaaga fiican oo yiraaho waan qir oo qirto oo yiraaho waan fashilnay waan fashilnay ummadaasi way fashilantay ciise u tasho reer Jabuuti u tasho dadkaasi godob bay galeen waa in maxkamada lasoo taago waa in xuquuqdii dadka laga qaaday iyo dembiyada ay galeen lagu xisaabtamo inaad tirahay baa nabadiid oo kaaga fiican inta aad maalin walba hees annaga noo soo gelinaysay qadra abeeso iyo dadku bal arrintan dhageysta qof calankii Jabuuti xidhan in maanta hargeysa lagu dilo oo lagu garaaco oon arkayna in wasiirra beesha ka tirsan iyo ciidamo beesha ka tirsan weliba ay ugu tageen taxsi dabki yar ee hargeysa ka dhacay guri dab qabsaday war xaafadda Jabuuti oo dhan buu maalin walba dab ka dhacay ma taxsiba loogu tagaa kama xumin dee kama xumin oo ma aragtay waa xumaan maaha inayna u arkin kuwa kalena xumaan laakiin annagana maxaa noogu taxsiin waayeen baan leenaa dadka iyaga maxaa loogu taxsiin waayey kuwa balbala ku gubtay kuwa galbeed ku gubtay ee lagu xasuuqay maxaana noogu taxsiin waayey bal ka waran bal ka waran idagoon annagoon arkaynay 7 nin ilaa 6 nin oo 8 nin oo mamaasan oo mas-uuliina oo hargeysa tagtay oo uga soo taxsiisay dabkii yaraay halkaa ka dhacay allele masiibo ay hayday ilaahay uu keenay oo ku dhacday oo masiibo ganacsi iyo dad shacab ku dhacday bay dawlad maheen marka waaba iska saxbaday waa loo taxsiin karaa laakiin dadka maalin walba balbala ku dhibaatoonay maxaa loogu taxsiin waay kuwa galbeed ku tiyaansoon maxaa loogu taxsiin waay kuwa diridhaba ku taxsiin maxaa loo ilaa hargeysa kuma oolin xadka Jabuuti xadka Jabuuti maalintii horena waan iga ka hadlay waan ku soo celinayaa waa wax lama dhaafaan annaga inay qiiq isku ka qariyaan ayna ilowsiyaan ay kolba durmaan iyo kolba noo garacaan ma war 8 nin ee jeesadka 7 nin hargeysa tagtay maxay ugu tagi waayeen garbaciisa inay u soo taxsiyaan dadka maxay ugu tagi waayeen dadkii reer Yoonis Muse ee lagu leeyahay buldhaqo inay u soo taxsiyaan maxay ugu tagi waayeen xaafadaha 30 xaafadood 40 xaafadood dan yartee maalin walba ku gubanaya Jabuuti maxay ugu tacsiin waayeen ugu tagi waayeen waxa weeyaan maxaa u xiray dad hay'adaha dawladda ka tirsan inay calan waddan kale gacmaha ku sitaan ay weliba idaacadaha iyo kamaradaha la soo galaan maxaa wasiirra loo dhaariyay waddan oo waddan u shaqeynayo inay beelo duriyada ay la yiraahdo ay u shaqeeyaan ay bibili gula soo joogsadeen ay maaragtay ay ugu asuumad xaflada ugu dhiganayaan waxaasoo dhan soo faashilkiina ma markaas annaga unbaa wax sheegnay annaga unbaa wax naqaanay annaga unbaa dadka ku wareerinaysa wali hadda waxaan sheegayaa nabadiid baan toos u abaarayaa ka fadhiista dadka waad fashilanteen kala fadhiista esteesnimada haddaa dadka wax u taraysiin oo dhibaatada ku dhacday sheegaysiina qirta waxaad tidhaahin waan fashilanay ee waxa weeyaan hanaga wareejiya meesha oo hanaga qabto ciddii kale loo dhiibay hana loo dhiibo waan fashilanay tolkay uu ku fashilmay meesha mamaasan uu ku fashilmay jufadaasi way ku fashilantay godobaan ciise ka galay intaa nabadiid oo haddaad tidhaahin waan ku dhageysanaynaa laakiin haddaad tidhaahid
maanta isaaq iyo canfar un anaga aad noo caydi oo wixii aad samayseen iyo dhibaatadii aad abuurteen iyo dhulkii aad bedisheen iyo dadkii dhulkooga aad xasuuqdeen dadka kale u dhiibteen un maanta aad nooga sheekaysi waxaas annaga wax naqabta maah waxaan kaa dhegaysanaynana maah laakiin dumar iyo ubad aan aqli iyo waxba lahayno kolba meesha life laga shito uun soo galayo oon arrintoodu ay iska tahay un iska dhegayso iyo in loo beer la xabsado loo calaacalo oo dad kalaani dhacay le tuuggii ku dhacay mahayno tuuggii ku dhacay mahayno tuugin kale un loogu tilmaamo dumar iyo aqli iyo ubad baa ku daba socdo nin ragii kuma dhegaysto lifekaagana ma soo galo kumana dhegaysto laakiin waa dumar ay xanuunku taabtay gaajadu taabatay taranyadu taabatay dhibaatadu taabatay iyo inaan aqli gaaban uwad u calaacalaysiin unbaa ku daba socoto marka waanigaa kuu sheegayo haddii aad ka soo jawaabaysi waxaan ku uhi calanka jabuuti waa budjetka jabuuti cabdikariin aadan sheer wuxuu yidhi 1 milyaar baa la bixiyaa sanad kasta bil kasta ayaan bixinaa buu yidhi oo la siiyaa somalilan uu ku daray khudbadiisi iyagoo 1 milyaar oo faranka jabuuti bil walba lagu kaba dhaqaalaha somalilan oo maaragtay hay-adaha iyo muasasaadka dowladdu ay ku shaqaysa hargeysa laga bixiyo jabuuti oo ciidamada loogu tababaro oo wax walba qalabla oo qalabka militariga qalabka direyska wax walba jabuuti ay ka helaan taakulo iyo taageero ayaa maanta qof calankii sito sidaa u taakulaynaya hargeysa lagu dhex dilay waxa weyaan anigu ma odhanaya dadka way khaldan yihiin waa dad waxoogana ilaalsanaya wixii doqon ka seexdayna iska qaadanay xoolo doqon ka seexday way qaadanayaan waxoogana way ilaalsanayaan dad khaldan maah dadkii sidaa loo taakulaynaya eed daraanda taxsida ugu tagteen 7 qof oo jewiidka ama jeesaadka ay taxsida ugu tagtay ayaa maanta calankii qof sita hargeysa ku dilay markaasay ciidamo xildhibaano maxaa ku dhahayay dad wasiire dad agaasimaa ayay beesha duriyadda iyaan u shaqaynaynaa xaflada ku qabsanayaan ood inigu ood ku casuuteen hudhaladii ugu waaweynaa waddanka ood u ogolaateen ood u ruqsayseen markaasay calamadii wada sitaan walaa xildhibaano walaa dibiteeyo walaa ministaro walaa xildhiba calamadii maamul goboleedka bay wada sitaan markaasaad qof niga orday oo gaajo iyo cidhiidhi iyo cadaab iyo aad dhibaato u geysateen oo aad sababa tageen aad diyaarad u karaysateen ood soo qabateen budget intaa leg intood ku bixiseen dadkii lacagta dhacay dadkii dembiyada waddanka ka galay dadkii dadka laayay ayaanad haba yaraatay waxba ka qaban waxaan nii sheegaynaa waad fashilanteen ilaahay waxaan ka baryaynaa maalin inigoo xisaab ninila xisaabtamayo oo wixii dembi aad gasheen iyo wixii cadaalad xumo iyo musuqmaasuq iyo dhibaato iyo godob aad ummadda ka gasheen inigoona nigula xisaabtamayaan ayaan ilaahay ka baryaynaa kolkaasaad ku leedahay mamaasanka waa la nacaa mamaasanka war mamaasanku waa dad bili aadana laakiin ficilkiisaa nacnaa shaqsiyadooda iyo maaragtay dadnimadooda iyo waxay yihiin maaha waxaan ka hadlayno waa waxa ay gacmaha kula jiraan maamulkooga nidaamkooga shaqala-aantooda dadka siday u baabi'iyeen sidayna wax ugu qabanayn siday gaajada ugu maamulayaan siyaasad xumada ay qaateen ee haraadka lagu dilaa kooraan la-aan baa lagu dilaa biyo la-aan baa lagu dilaa gaajaa lagu dilaa caafimaad la-aan baa lagu dilaa kolkaasaad xakumi karaysaa inna waa la laayaa inta aqoonyahanka iyo indheergaradkana waa laga laayaa kolkaasaad xakumi karaysaa 100 idaacadood bay noo fureen oo adiga arkay baraha bulshada waxaan kari lahanay waaraan isku tagno oo codkeenna hanmidayno jeebkeenna hanmidayno xisbiyadeenna hanmidayno yaan isku kari la-anahay marka ilyaar xasan baan usoo laamayaa arrinkiisii in yar wayla sameyn xatay ilyaas xasan waxa uu sheegaya waa run wuxuu tiriyey 1 2 3 4 5 6 7 xisbi oo milaba laga dhigay iyo wuxuu tiriyey 4 xisbi oo kale oo jirto laakiin raadka laftigiisa milabaa laga dhigay inaad ogeydeen baan moodi raad laftigiisa 2 nin ofiis barisaanka iyo ninkii maxaan ku dhaa wakiil la qaatay waxaan ka wadnaa model iyada lama kala goyn xisbigan uu sheegayana anagu ma dhaqaano maxaa la dhahaa FBC-ga ma garanayno anagu wax weli aan aragnay iyo waxaan ognahay midna maaha ummadda reer jabuutina anagu ma aqaanayn iyagu ogyihiin raadna waan ognahay inkastoo la hajuumay oo sidada emirdeedaba loo hajuumay
لكن حسبيادة هادر كيسين وحسبيادي لقوية يو اسنتي وحي مالنتي وكب ماركتي كدقي حتى الرياض ويكود عدواني قاعد يشغي ووالك لقوي ونكي فيس برزانكي ينكي سكرتير جنرالكي ونكي اوغادي حسبيكي والاقاتو حسبي بي سمستان حسبيكي مقعوغي الرياض إمك وكرر بي سب ننكي عن فريقة هاي يرايا مقعيسي محوها إن حسبي لو سميي او كبيري محالة دها ان ينبيدا ميونو نوغين او كاقايب غالين حسبيا دي ينبيدا كبيري سيدان يدجي دو كلا ري هالكا وكو خالدامي إلياس حسانو هالكا وينات سحبي راد حسبي غاس ميان اللي كرقوين او قايبتانو عبد الرحمن تي إيجيس هايستو واسح ووجوكتا لكن قايبتي او هايستانيكي راي ري واحد دابا هاي عنفاريقا ها إيه إن الدالية قايبتي أي هايستان ميين كبيرين يين بيدا اي قايب جلين marka waxay ka dhigantahay 1 2 3 4 5 6 7 iyo taaymiga aadidii sheegay ee raad 8 xisbi oo kamid aha koalisyonka US center ee umada khaymay ayaa la kala gooyay oo la difisay waxa sidaa wixii ay sheegayse emirdeedu allee model lama kala gooyin intaas iyaduna waa way way fiican tahay inkastoo ay ma aragtay waa rag cilmi iyo rag dhalinyaro oo aqtalagtiyeela u badan yihiin model inkastoo oo khalad u dhacay oo markii koobada ay hayeen waa ay khaldameen oo ay ma aragtay talaxumada raaceen iyo dadkaas laakiin haddana way saystaan laakiin sideeda xisbiya kale ni sheegay la kala gooyay maalinta dhibta ku dhacday anoo imika waxaan soo qaatay arinta ninkan uu sheegay waa arif fiican oo umada reflection lagu sameeyo la xasuusiyaa maalinta dhibtu dhacday de maanta ma ah waa maalintii ay Ismaaciil Cumar raaceen ay aaminen ay umada reer Jibuutina khaaymeen maalintaas ay ahayd marka anigu waxaan leeyahay kabiya xaarkid bool isku tuura sideeda xisbi waxa weeyaan in wixii dadka haray ee mucaarada inay xisbiyada nadiifta ku kala biiraan ay erdeed waxa ku biiraan emirdeeda ha ku biiraan model ha ku biiraan in maxalla raadkan imika jirto saddexda xisbi ee meesha sheegay ee imika meesha taalo ha ku biiraan baa leeyahay oo ha iska daayaan magacdan laana maalintii ay ogolaadeen in Ismaaciil Cumar leeshiyaan ay u tagaan ay ummadii khaaymeen maalintaa bay yey jabeen maalinta dhibta ku dhacday maalinta la qaybiyay maalinta la iibsaday maalintaa bay ahayd marka Ilyas Xasan oo aad baa u mahadsan tahay intaad wax noo kala iftiimisay ee saad arinta reflection ka aad noo sameysay لكن حسب جراد وقالك على قيبي هذا أنا نقل دنين وصدا عن مودي أين هين مركا warun warun ninkii halkan waxbuu soo qoray warun xisbiyad waxa weeyaan xisbiyadu shucuubtu ma xumo shacabku ma xumo shacabku ma khaldano shacabyada xisbiyada ku tirsan ee ka tirsan ma han dabiilayaal een ma wada khaldano laakiin madaxdi ba khayntaan leeyahay madaxdi xisbiyada madaxdi hor joogtay ayaa khayntay oo ma aragtay ay dadkii aaminay bay khaymeen marka aanu taan ka hadlayo waa taas weeye taas aan ka hadlayaa ee aanu kama hadlayo shacabka shacabku deweyniga arkay ra'yigoogiyo way kala go'een qaybtii waxna calahayd ee arintan diidanayd ee dhibaatada aad dareemay ee inay khaaymaad dhacday dareemay wadiga arkay magac bay la bixeen oo way hadheen laakiin maxaa ka macna ah uu ka guuleystay magac aanay haystaan hadii uu ku dhex jiray maaragtay in UNBD wuu guuleystay Ismaaciil Cumar uu ka guuleystay weligaaba idajee sida oo meelahan jogjog weligaaba adajee sida oo meelahan jogjog weligaaba BND sida oo meelahan jogjog weligaaba ARD sida oo meelahan jogjog weligaaba SDI sida oo meelahan jogjog weligaaba BDD sida oo meelahan jogjog uu ka guuleystay magaca sidatid hadii uu garab fadhiyo tabloga Ismaaciil Cumar caalamkana wuxuu tusaa waxaan wax jiray maaha xisbiyadan koalisyon bay la sameeyeen way la midoobeen marka waxa weeyaan inaad isku tagtiin
intaasoo xisbi dadkii ka soo haray ee mucaaradka ahaa inaad gebigiin isku wada tigtiin ood hal xisbi samaysatiin ood tidhaahiin xisbiyadii jabay xisbigaabay dhaleen ood magac u bixisiin iyo inaad xisbiyadan jiro ku biirtiin ood raanforsaysiin labadaa dariiq baa inii bannaan laakiin magacanaad sidatiin waa magac la iibsaday ismaaciil cumar iibsaday uuna fashilmay markaa wuxuuna waxaana fashiliyey siyaasiyiintii iyo dadkii maaragtay matelaya xisbiyada ay hor joogay shacabka ma aha marka taas waa arrin aan lama ilaawaana arrin lama ilaawaana weeyaan oo inaanaan dhibaatada ummadda lagu sameeyey taa ismaaciil cumar aan ka cabanayna taa xisbiyadu sameeyeen baa ka mid a way u dhigantaa waa la mid ta ay talisku sameeyeen ay ummadda u geysteen taa xisbiyadu waar ka jooga war miyaan codkii soo qaataa mayni dhegaysiya waar ka jooga hadhow bay dhurantaa ma dhex joogin tidhaa waa dharaara dhacso shacabow hadal waa kaa codkiinnii waa la iibinayaa waana noo diiday annakana waana naga hor joogsaday waad xun tihiin baana na yidhi cunsuriyiin baa tihiin baana na yidhi dadaan fiicnayn baa tihiin baana yidhi sawki sidaa ku hadlay suug waan kaa qaban waxaa muxuu waa kusoo qabanaya dunas dunas waa kusoo qabanaya ku caawi naalkii halkan yaanah uta dunaso waan kusoo qabanaya yaa waan ku soo qabanayaa war miyuu dhacay waxbaan haystay waka waxayar baan raadinaya akay imika dunacasow mid hadlaysa haye dunacas waan kusoo qabanayaya war waa idin siinaya hadalka bal hadda waa idin siinaya insha allah inaan wax yar ka hadlayn yaa sii waday lakiin waa idin siinaya hadalka waa soo qabsan kartiin dunacas hadal bal haye waa kan haddaan kusoo qabtay assalaamu calaykum calaykum assalaam ramadaan kariim ramadaan kariim ramadaan kariim social garasay youtubekiina waa arkay oo sheekadu akrinaya waa arkay hamad waxa weyji inkasto inta yar hore daawaday markuu xisbiyada sheegsheegayabaa daawaday maanta muhiimaddu ma aha horta wixii dhacay haddaa lagu soo celceliyowa taa waa diidaa inaadeer mar horena saas waad iga tidhi raalli noqo waxa dhacay waa reference baan ku yidhi reference ma taqaana waxay tahay caalamka kab marka la goynaya kab baa lagu gooyaa waxaanaan xidhannahay dhaqankan waxaana wax ku cunayno sidaan u noolnahay waxaasoo dhan waxay ka timiday wax referons la yidhaaho waa wax soo jireena waa dhaxal waa sooyaal waxaabaa adduunka la defelobeeyaa wax laga bedelaa wax lagu daraa iska ilowyo iska xidhuun maaha maantan waxba samayn karta haddaad wixii shalay dhacay aad ummadda u sheegi weydi khaladkii dhacay ood qiran weydi maalin horena inaadeerow sidaasaad iga tidhi waxaan ka cudur daaranayaa aniga afduub anigu kama sheekeeyo wax la afduubiyo wax la qarqariyo siday wax u hagaagaan waa inaan runta ka hadalo waa sax maa dhamaysatay waan dhamaystay ha wixii dhacay u dhacay baa isleeyahay laakiin wax waa inaa laga bartaa inuu dibka lagu soo dhacin dee sideed u baranaysaa sideenaad u baranaysaa ummadda haddaanad xasuusin inaa ka sheekeeno mandelow hay waxaan waxa soo wadaa ninka siba barji buu imika leeyahay wuxuu yidhi raad baa jira waxa jira model baa jira waxa jira magac kaluu sheegaya irono iyo mrd soma iyo kuwa kale horta kuwa kale waa waxay ku hoos jiraanba gacmaha ismaaciil bay ku hoos jiraanba hay laakiin saddexdii joogtay ee lalahaa barji bay jira saddexdii model iyo mrd iyo raad
waxay isbedelay keenayaan lama imika ma jirto joogtugu xagaaga joog waan gar laakiin waxaa la sameyn lahaa ninka sida partigiisa membarada intay soo baxaan ayay meel isku iman lahaayeen oo way tashan lahaayeen marka waxay samaysan lahaayeen guddida kanba madaxweyne kanba madaxweyne intaa la oran lahaa guddida waxa la sameyn lahaa maxaa la yidhaahdaa vote marka wax la soo bandhigo maanta tallaabadaaba doonana inaan qabano vote aa lagu vote garay sidaa bay sameyn lahaayeen hadday rabaan dadkan isbedel laakiin anuba waxaan sheegayaa ninkaasiba macaaradka ha noqoto macareed ha noqdo macal ha noqoto modeed macal ha noqoto merdeeg maa kuwa kale bende iyo kuwa la sheegayo waxay ku jiraa systemkii erbebeed unbay ku jiraan ilamaa systemka erbebeeda laga baxay ilamaa systemka erbebeeda laga baxay meel la wada fariisanay ee la oranayo sada war anagu waxaa doonaynaa isbedel inaa keenno anagu waxaa doonaynaa ina war waxa u qabanaynaa systemkii oo indirectionba wadnaa waxay doonayaan unbaa sheegnaa iyaku waxay doonayaan unbay noo tuuraan anaku mbaxakaa soo fariisana waxoogaa unbaa sheegnaa waxay doonayaan projectyaashay soo wataan anakaa dadkii usii wacadgelina waa kasii ay sameyneen tallaabo kasii qaadeen anakaa usii durna waxaa arkaysaa mucaaradkiiba dowladdii kuwii ku jiray baa arkaysaa haddana maxaa la yidhaahdaa inaan loo doodo haddana waxaa arkaysaa rag mucaarad ahaa maxaa maxaafid ahaan iyo madaxweynaha gacanta haysto oo yidhi garab dugna ayaa soo dhawanayna hiiro ka dhigayna geesiyaal ka dhigayna idaacada intaad soo fadhiisid marka waa maxay waa systemka ay doonayeen iyaku erbebe systemka ugunbaa ka ciyaarayna hadda wax ma waxaad leedahay weli ma raad qaad ma waxaad leedahay weli raad qaad ma noqon baad nacab hadalka kusoo murtiyeynaysaa dhinac walba waa kaa waa ila meeraysunba ku jirnaayo weli ilamaa imika systemka kama bi waa adkaysaa wax ka socda warkaysa ebe waa anagu maxaaradadalayna mucaarada adduunyada waxaa nahay kuwa ugu liita mucaarad madixi mucaaradnimadaa bahdilayba sababtaa sidaa u dhaqmayna waa si foolxun sidaa wax u wadna waa si foolxun sidaa wax loo sameyna waa si foolxun marka intaa la oran lahaa war guddi aa laisku yimaado oo la yidhaahdo badbaado qaran oo badbaadada qarankaa badbaadinaynaa dadkii doonaya ee ka tahay dabay ka tahay maxaa la yidhaahdaa silay dadku ku jiraan ee dabay ka tahay maxaa la yidhaahdaa dhibaatada haysataa ee dabay ka tahay odayaashii hore dhabarkay dhigteen wax kasi bay dhabarka dhigteen waa arkaysaa dhabarka wax kasi bay dhigteen haddaa rag tihiin oo xuneeyaley tihiin oo dhibaatadaasi damaqayso intaa parti iska daysaa intaa miiska wala imataa sidee baa dadkan u badbaadinaa oran wayna haynda waxay noo soo tuuraan unbaa anagu tuuraynaa oo anagu u fidinaynaa oo profeseero iska dhigaynaa kii dhinacooga ku jira shila tuula gacantooda haysay lahaa geesi baa taala laaban ba haddana idaacada intaan soo fariisino ka dhigaynaa hiiroyaal unbaa geesi kii iyagu ay kii erbebeedu ay geesi baa tahay ay ka lahaayeen unbaa anaguna geesi baa tahay kaleenahay dhehe geesi baa tahay ka oranaynaa kii kaa maxaaliyaiin unbaa anaguna iyo waa geesi kani waa hebel hebel kaleenana aa sisamki unbaa ku jirnaa marka anaki iyakii waxba ma dhaamno marka ilama anaki iyaka wax daama la imanayno wax ka duwan aan la imanayno oo imika haddaad wax ka duwan aan la imanayno wax ka duwan iyaka la imanayno tallaabo ma qaadan karaynaan iwran laha laakiin waa arkaysaa wax warbaad merde model parti ma dhaliili karays ilaahay maradiis erbebe erbebena ma dhaliili karays haddaad gelabisa darbaxada kugu dhacdayaa macaaras waa sidaa marka waxaa daamna ma jirta the same game unba ciyaaray maxaad ku talin lahayd marka anu hal talaan in yar baan kugu dari lahaa oo waxa weyaan dadku niba sibay waxu arkaan waxaad adduunku horta shalay dhalad ma walaha annaga iyo adiga iyo anigu haddaan da'deennuba yar nahay oo aan taariikhdi hore aan wax ku ogeyn haddana dad waaweyn oo nool baa jiro oo taariikhihii hore iyo wixii dhacay iyo intii koalisoon la sameeyey iyo caqabadihii lasoo gudboonaaday iyo xisbiyadii la sameeyey iyo codadkii ay heleen iyo abaabulkii dadku siduu ugu soo baxay iyo sidii loo taageeray iyo wixii ay ka hadlayeen afartan sano ka hor oo dhacay iyo waar taariikho badan baa jiro kolka anigu waxaan ka wadno waar taariikhdu way ku hagtaa waxaa la yidhi islaam baad tidhi awrkii ma hayo uu awrka ilmo yaroo meesha jo raadkiisii waa kan awrkii ma haya bay tidhaa lidhi oo wiilkii raaya desha ku siday waa hadalla dee maaragtay in la sameeyey inay run tahay mooyaane raadka raac buu yidhi raadka ayaa ruuxa ku geyn maad maqashay kelmadda raadka cilmihii ay maaragtay degta dhabarka ku siday ayaa yidhaa la yidhi raadka raac ruuxuu ku geyn haa marka adduunkan aad arkaysid raad raac baa la sameeyaa
وحويان وحي هرودن اللو يو إمي كان سمعين نهدا تلاهي وار دولة ترسيشون آه ومحان كوراية إيا بلجيك اللي قسميي أو عبدو بلوغ وحان رسل وساري إنا دو قيديين كلمو يان أو وين أو بلاران أو إفتل وكاها ماركتي وحكاها ويشاقين ويدو دراد وحال لسميي واديك أركيي كوميتي ترسيشونيل محالا دها وحالا دهو ترسيشون كلوريق أيا لسميي ها وكل سمي نيكان إلياس إمكان لها إمكان إمكان كالي ونجيكا هذا لندور وحان اللورد النين ومجا عينتا لاغوتي مشاقيني ولغمالي وكا جوكسيدي هل هاداتي لاهيدو وحي وري وحبكي مجران هل كان كابلا بينا هورتا دباتا قف أديكنا ويكوتا جنتا كوي هورنا ويكو صور داني لسما بدام حتى نجاين دام بكتا هادان الراد راع سمين ونن علمي باري سمين ون وحي داعي ديبو ويجين سيان وحوغة برانو سيان وحوغة برانو نوخل دمين إلا وحي داعي وحبك ما قبان كرنا هذا وو داعي با ها وحبك ما قبان كرنو وحبك ما بدلي كرنو هدان كورو قادة لي هدان هوسو قادة لكن إنا وحكا برانو وان حسوس تينو أينن إيان أنا كود عند دبن كيوك على أمبان كهال لينا مركا وحل سمي كواليسوية بدوانيقا كوشاقي وحكا مدها كيو محمد جامع سمي كيو سمي موسى أحمد كيو سمي آذن روبلي إيا رقي كالي أحمد دينيو walgu wada jabay marka walaalkay ku kalo imi kala iska yiraahan waxaan horay ma jiraane imi kan wax yar xusuus sameeyna anaga wax garanaynana wax weyn inuu soo kordhinayn baan garanaya waxaan ka wada waxa weey in dib la isku laamo la wada tashado wixii dhacay halka lagu qorto wixii imi kala yeelayo wixii laga bedelayo wixii laga bartay gabi inta laga sheekaysto iyadoonan cidna lacag laga rabin in dib loo eego dib la isku abaabulo adduunka lama qancoo lama daalo isma dhiibo إن أنا اللي سديبين، مركا أنت عصوم مرونا يا، أو إلى في عنا نيجا فري جايجا. واحد اللي يبي محارث كيني محارث كينو جبوت محارث كجبوت واحد نقطة شيء كير ربع كعشر شيء كين قطع عدي كل كشرات دليلي. مركا بري أبدي لهالسنة يي نين واحد اللي يبي هاني اليو بوليس با كسر جسول الشقين جري. هاي. مركي با نيكي با اللي يدي أو نيكي با نقصور جسول الله شيء كوا واحد اللي يبي نكا سوقت. هاي. مركا ويركيسي ولوتي. ايه. ويركيسي لوتي. ايه. ليري نكي. هالي رادا وعلاقة صدر ليري. ويور. وانا قصود جسد السماء. وقوي ناتي. ويركا واحد نفسنا نحاس كيسي بقصدي. ويركا وكيد دار تي بيكو. وحي وحي من تابع ليري. وحي من تاكلين كي تي بيكو من تاي. اتاملين وبيرا لروقي. ويركا وحي نغطي نكي محارت كجرا. محافظ كجرا اسماعيل الشقيني. أما جيس هالنقطة أما وحكة هالنقطة وحن نقول هنا أنا كون نقول إنه معارض كون نقول عف مركو قصاب حلو النور إنه حلي ده ونكل جيس وح نكل كل وح وأركي سعمر أنا ما نتا نيجا قوستي معارض كدي وجهك قوستي ما نتي عمر أو رئيستين عمر يجا ديك تجيس عمر صار ها وانت كان لا نقول بارين تاسو وارين تاسو أنا نقول بس هذا وحكة كجوك تيم ما كجوك وانا كه الله إذا عدي نحن كرتين تي في حتى وانا كه ده قففهم باكا هلأ دوت كورد كمو هاد باور قف باكا هذا شيء ايك فضحية بكاعية وحكا لهم كرتيلة اتكالوا كهذا شيء مجرين عنو سيدا عدوغا هذا شيء بار سيدا عدوغا هذا شيء ايانوغا هدلون لدي كرتيلة تيكي سيدي لمودي ويلقوا ايان يدا عدق يقوى كلا باقان شيء موقف وينا يلن موقف يش او سيستم كان يو استعمال يو بيبيد استعمال نبديد سيدا واركتان نبديد نبديد بل هذا سؤال كو يديو ايك واني ولال كينا انا دورنا مرهبو لكن kolka uu naga leeyahay in qadra abaasi iyo jeeganta uu nooga sheekeynayo oo dhibaatada ay geysanayaan uu ka sheekeynayo iyo dhibaatada geystay oo uu sahlay inay dadka reer Jabuuti qofkii reer Jabuuti calankii Jabuuti Hargeysa lagu dilo in wadankana maxaa ku dhahay Hargeysa Jabuutina laga dhisa Hargeysa oo ay wasiiradoodii ay duriyada yiraahin maarka duriyadii baan caleema saareysa in ciidankii كوي عيدان كا كجيري اي عالان كي حدان جندار ماريغا بوليسكا كوي وزيرة دا اما ديبيتي دا هاي اي عالان كي حدان ايا نقارسي اي دور ايا نبادين مركا دباتا دا عيدان نو قيستي ايا ويان اردا ايدو بيسو وحل يري ماندلو مركا عدو قفقا هاد القادد اما ديبيتي مركا وعدي اي دادا عديقا دور تاكدنك عدو اردا عدو دبعات بلي دبعات دي روحوي جي dad dhigaysto iyo dad dhigaysan baa jirta hey waa nabadid waxa ugu jira liiska blacklist-ka dhigaysan dadka dhigaysan baa ugu jira hey
seriously هاي because waxa ka dhigaysta scam هاي dadka waxa weeyji waa sida هاي marka waxa weeyji arrinku ma aha qofkan baa sida ay qofkan baa sida ay waa maxaa qabsanaa weeyji siyaaba dadka u badbaadin karnaa ima waxa weeyji dadkaas sida u badbaadin karnaa هاي way taala hawsha inta intaasi way taala inta inta meesha way taala inta waa qirsan tahay dhibaato way dhacday saydon taba ku dhacdo way taagan tahay sidee loo badbaadiya ee maalin waaniga halka ka dhawaaqay aan idii waalidaacadan furno waadiga waan kugu taageeray arintaas waa arin fiican yiri weli weli inkastoo aniguna rabadaana u soo galay aan de hawlahaygiina iga bateen kulli anaga waan ka gaabshay ee anusa laakiin waxaan rabayba dukaan hadaad furatid 100 dukaan baa laga gara furtaa in la iga horeeyo arinkaas oo waxaan rabay waa hawl adag waa hawl culus in la yiraahdo anagaaba qaadanayno awl saasayado dad fikirkeenti waa la ordayee lala ordo koalisyon la sameeyo maaragtay dadka activistiga iyo dadka idaacadaha leh la isugu yeero war wax ila soo xiriireeba ma arkin oo yiri waxbaan sameynaynaaba marka arinta inaan si business mood inta soo xulaya waxba haysta noloshii noloshii ba haysta laakiin waxa waxa jira mandelo ilaahay barunta jecel hadda run isku sheeg waxa jira laakiin ila ma la isalo xaranay ila ma qofkan qabiil ku difaacay war qof qasdi qof u dhaleel kara ila ma qofka qabiil ku difaacay dabeecadda joojineyno laakiin hadda joojin weyno sidaa un ba ku soconayna heer waxa gaareyna inay meel xun la gasho laakiin hadda orono waa ninkaas intu imaado war wax way dhaceen waa la iskhiyaamay way dhaceen laakiin ila ma wada hadal imanayo is-aloor xeeranay wallaahi waa nigu dhaartay ma isbedel ma imaan sidaa un la isku eeginayno Fariid hadal baa ka dhawaajisay hadal baa ka dhawaajisay waxaad ku bilowday hadalkaaga inima aan is-aloor xeeranayna baa tiri soo ma waa sax hadalkaasi een hadii khaladaadkii dhacay ee dalka laga galay ee dadka laga galay ee dadkii wax galka ahaa ee qoonyahanka ahaa ee dhibaatadan maanta aan ku suganahay intayna dhicin iyo waqtiyadayna dhicin ba nooga digay wixii qabsaday aan garanayno dhibtii loo geystay sidii loo gumaaday sidii loo xasuuqay sidii loo cunsuriyeeyay sidii loo baabiyey haddii aanan raalligelin aad raalligelinta iyo maaragtay calool xarashada aad sheegaysi aanan laga bixin waad ogtahay adduunka haddii dagaala dhacaan in calool xaarashada aad sheegaysid ay wax walba furo u tahay furo iyada u ah sow ma ogid ha maya dee ha wax wey dee hankuu dhameeyo waxaa jira haddaa leedihiin raaligelinaya mato ninkasi waa inuu raaligeliyaad ninka meesha qofkii ku haya ninka ninkii meesha ku haya ninka ninkii ciisaha kii u hogaaminaya ninka ninkii ciisaha uu maxaa la yidhaha kuu julbi doojiyey kaana raaligeliya bixiyade nin walba intiis haqaataad leeda waa runtaadee kolkii annaga maxamuud xarbi eeg waa runtaadee haddii nin walba reerkiisa u hadlaya reerkayga marka maxamuud xarbi laga soo bilaabo waa lix iyo kontonkii laa iminka waan qaylinayni alla ilaahay kuwa u xarjiray iyakuna maaragtay dadka u carbiya ku jiray oo inayaaba allah raxama uu ka mid ahaa marka annaga karbaashde ninkii inayaaba wixii ku dhacaaba noogu filanoo annaga raalligelintayadu waxa weeyaan waaba ninkii dadka u carbinayay dee wixii uu ku sameeyaaba raalligelinoo siduu u dilay iyo siduu cunaha u qabtay darkayseen nin walba way dhici kartaa inay nin kaga jiray ismaaciil geedda xareed wuxuu ahaa ninkii qalinka waddanka hayay allah naxariisto waddanka maaragtay xasan guleed iyo waxaana aad sheegaysaa iminka meesha soo wada kortay daayeertii waxba may garanayn aqoonna ma lahayn ninkii waddankan sharci ahaan iyo xeer ahaan iyo nidaam ahaan iyo dowladnimo ahaan ninkii dhidibada u joojiyey buu ahaa ee dowladnimada yare xuna jirta ee maaragtay la maalayaba maanta sameeyey marka wixii gaadhay waa adigaa garanaya isagana oo kolkii laga dandhamaystay ee lagu meel gaadhay wax lagu dul bartay dee waa adi aad garanaya halkii la geeyey iyo sida loo dilay ugu dambeynta aakhirna marka waxaan ka wadaa mandelow inaadir walowla dulman yahay ha
waxaan ka wadnaa kan inta rally gelin inta iska sugayno ha rally gelin inta iska sugayno inta waxa iska dhaafna ciise xeer buu lahaa maxaa jiraa dhaqan baa lahayn eed kale oo soo leeymanayay war alles afi ma yani waliba khaladkiisa haqaato ama rally gelin ma aha ni waliba khaladkiisa iyo intii uu kulahaa haqaato markaabay imanaysa calul fayoobaan yes aminaad taana way fiican tahay waxaan oran lahaa odayaasha waaweyn odayaashiina oo meesha war ilaahbaa nagu dhaashay dadkii waa nagu hoos baabeenay iska daaya intaa noqonaysa istaban intaa tiina isadkeensin joodiyo halkeena saa dadka u badbaadin lahaydeen dadkii waa nagu hoos dhamaadaytaawaa arintaa waa sax رمضان كريم بنيلي عفوية مسامحة عادي عفوية مسامحة عفوية مسامحة حتى انا ما هو عادي ما هي ميزوح في عم بكوات ما شاء الله خير بنكون رجينا هنا السلام عليكم واربل سوق بصدا بدي هذا الكوا كاسو وحويا وحويا دوارون تي سني كاسي وهاللي لكن وحن سكوت جدا هاي وحويا رأي ساقو انو دي دي دمائنا وحن كوضع dhinaca uu ka joogo isagu wuxuu leeyahay wixii hore oo dhan ha la dhaafo aniguna wixii hore oo dhan ilaa miiska lasoo dhigo oo wixii khalad aan galayna la yidhaaho war waxaasi waa khalade yaanan ku socon waxaanan waan ku saxnayn oo si kasa ayaan u diidnay iminkaan qaadanno dadkii arrintaa ka shaqaynaya hawsha ku jira aqoontaa dhibaatadan nagu dhacaysa sheegayeyna hala hawshaasi wadaan noocay dooqolada doonaan cidi doonaan baa kasoo jeedaan taasaa un baan anu ka wadaa kama wado anuguna cabdad cusub oo kale iminka haddii la keeno indhala-aan iyo dhegela-aan daraad baan ka hadlayay daraad waa waqti aan dheerayn setedeeda qoladan la dhaaho maxaa la dhaha markii la sameeyey qofafkii farakutiriskaa ka hadlay halkaa afkayga lasoo galay ay yidhi war waxani kolba baadha inaana noo joogsado kolba wax cusub iyo kolba culmoog cusub uu nahor ordo ummadda jahwareeriya sidii unbay lugamale dadkii wada galay oo dhan ilyas xasan baa ka mid ah waaka uu ka baxay saan mooday iyo maaragtay fadxi bukaaci iyo dadkii galoo dhan way ka wada yaaceen laanno waxa weeyaan wax aanan la tashi badan sal adag loo samayn sidaasuu u burburaya degdeg marka waxaan ka wadaa in wixii la samaynayo loo dhannaado inaad wax yar intood iska samaysatid waana meel soo dhigtid waxna ma samaynayso koobida erbebe baa ku faa'iidi weyday marka kolka mucaaradku hadla ee wax sheega unbay fikirkaa yar koobiyeynaysa ay la ordaysa waa fikir aynan haysanba nashqadiisii orijinaalka ah waxa weye koobiina de koobiina kuu si fiican kuma faahfaahinaysa wixii oo kuma tusayso marka yaa soo qabtaa ilyas war soo qabso lora soo qabso lora warsame soo qabso baldahay arrintan waxaad kaga hadlaysay warsame lora waan soo qabanaya ya warsame soo qabso war ma afturkii baad hadda war afturay ma waan ka booday haye waan fahmay afturkii buu ku jiraa wadaadkaasi haddaan soo qabta gabadhan okay waxaan soo qabanayaa okay saag haw saag dadku afturkii bay la wada jiifaanba naga iyo suudan ahaan afturku imikadan buu ahaa soo qabsade warsame
السلام عليكم رمضان كريم وان لايف بان كجرا مركا دبريهن وحدا هاي هجمياشي ماركت اكتيفيسياشي ماركت برابل شدا قروش باد بحري قروش كي وحن مغلينات كسولا بنتايمي كود ماركت هذا فصح هاي ستين مركا مكان اللي كرتا مرحبا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. رمضان مبارك رمضان مبارك. والخروش ما يخروش خروج لا عيني وحقا اختينا غار كودي وانا نفط الاساس وقتها. ورن فصح بعد قشدي. مركا وحقا يرو كونجي بيلي اسكير قلي واحد الحمد لله دوكو انا وضوية. دوا صنع وياك مري وين توقف وحقا وعيرنا سريدي. marka in hawshi aad ku jiraysay ee baraha bulshada umada uga haysay rajabti way taagan tahay sidii bayna u socotaa dhibaatooyii way taagan tahay maxaa tala xaaladu sidii un bay tahay nin walba waa loo baahan yahay way murugsan tahay ee dadkii wada arkay 200 oo dadood baan furanay nin walba waraabaadan waa ka ku haya wax noo soo kordhay male maxaa tala deedo maxaa oran lahayd in lagu والله أرض واحد دقي سري نكي بقي لي سبحانه دون عصفوها إيه بكذا هلا نكي كل شيء سري يمشي ها. نكي لما غلي نكي عصفوح بلن بوتها في الوقت هاي دباتوني ك حالة دحان دوقت عام كان كل جرمي واحد بلن خرا بوتها هاي ما كان أرض ده والله شيء كذا كوسي دارين ما يبي أرض نبكي كوه كجرتا محل هنا ده عبد المعارض هاي عبد المحافظ أرض بوليتيك ما ودي جبوتي هذي اللي قبله waxay jehada dadka ka halowsan dhibaatooyinka ugu weyn waa joog jehada aan haysa ee demin waxa fagaadeen ama moogtahay partiyada waaweyn ee dalka ka jira amba de masuuliyiinta de intaas oo sanado soo xadgudbay waxaan arkaa oo ay magaraysaa mucaarid sida ay ku hadlayaan iyada oo wada hadlayaan haddana mid reerkooda oo maxaa la ilaa wasiir marka la taabto ku bombooyinaya haye deewana runtii weeyaan oo xaqiiq jirta weey iyaga aad ninkan aasay ba sheekadiisa la wadaa oo baryaha oo dhan maqlay waa cadday cadday tahay kii hore booliska cadday cadday darag badan oo waxa jira moogta dawladda ku jira oo markuu ninkan inaa dadkani waa xulifo tuuga moogta waa run tuugtani marka ay isqabsadaan waxay inaga inaga hadashiinay oo mucaarad sheegay haa waa maftaalad kale iyo khalad waa run waa run aad iyo aad marka ugu horreysa haddaan mowqif iyo dan iyo demaaragtay ummad baa la xoreynaya u socono horta inay sheekadaasi naga dhaax iyaroo moogta waa runtaada oo maanta qofka muxaafid sheeganaya baraha bulshada ku jira ee u hadlaya wasiiro hore iyo ragu maaragtay ismaaciil dowladdiisa ka soo mid ahaa oo ayaga isqabsadeen oo wuxuu xiray umargeele ninka u hadlaya muxaafidka waa nin laoran kara de shaqadiisiiba wata siba u socodaleya saaxiibadu haye wakiiliyadii oo dhan shaqsiyadii oo dhan ee mucaarad wada sheeganay markay ku dhaxdaan ninkaasi geesiba u ahaa barnaamijka isfaacil u xiray وارين انس قبنين وارين وارين انس ها ها arintaas waa arin aan isqabaneyn waa sida aad u dhigtay waa sida ninkaana hadeer u sheegay ee laakiin ha ku soco marka hadaan ku wado wax weeyaan maskaxiyad dadkan dowladdu amba ismaaciil gaar ahaantiisada iyo deynta maaragtay ka dhowga ummadda waxa ay ku wadaanba waa dallaan xabaabis kolba meel bay dirmaan nooga garaacaan kolba laf bay tuuraan mucaarad oo dhan iyo sosiyogii oo dhanna hadduu meesha ay tilmaamaan la wada qabsado innaka dhibka haysidna ina haysi weligiiaan kuwaan ka baxayna maaha waa maskaxwaa waxaan maskaxaanaas leehay moogtay marka ninka ugu horeeyana haysi waxa weye waxa ay soo tuuraan maana kuga shaqaynaa waxaana kuga shaqaynaa mucaaradna waan sheeganaynaa wasiirkii shalay tooleete afkiisa ka lahaa 2 sano ka hor xiligu wasiir noqday waxun waayeysan maantana gurigiisa waa 140 milyan oo faranka jabuuti oo cartay iyo wuxuu ka dhistay faalee dhan buu ka dhistay ninkaasaa lagu leeyahay ma garanaysaa maanta waa sheekh inuu reer jabuuti aan laysma haysto rekartiseedama wuxuu doonaya laysmaba haystaba waxa lagu leeyahay ninkaasi ismaaciil uu ka khaldan yahay yaa lagu leeyaho khalab baa lagu xidhaa lagu leeyahay maogta h
halka hadaan ka dhex galo dadkeena wuxuu ismaaciil ka dhaadhiciyey maxaa la dhahaa arinta qabiilka ayaa maaragtay aad iyo aad uga dhaadhiciyey ninkaay de dadkii la qabiilahaa ama la jufa ahaa ama uu waxsiinaya ama uu jalayay hadday u ficiltamaanay garab joogsagaan dee iyadu waa gaar laakiin dadkii mucaaradka ahaa ee isbeddelka doonaya waxa ka hadliyey unbaa khaldan soo ma maya waa kugu raacsanahay taa ragga jufadiisii ah u halgamaan hadday rabaan se ani waxa iga dhaadhacay ma ogtahay maantana mucaarad baa kula sheegani beritoona waxaan difaacayaa ma garanaysaa jeneraal takriye oo kaleeti iyo iyo cabdikarin aada shaar iyo ilyaas muuse dawaale iyo marka la xidho yaan berina difaacayaa de ninkan meel kama wada cashaynayna anagu maxaa tala ah mar aan baraha bulshada ku wada jiraynay oon xisbiga maaragtay qoladii aad waagii aad programka aad wadaynayseen aan joogaynay waxaad hadalladaydii ka xusaa inaad xasuusata maaqaane midnimo iyaa wax lagu qaban karayaa in la midoobo tiina weli anuga iyo waan ku taaganahay meeshana way ka maqan tahay waagii dhowr waxaad haydeenba iminka laakiin boqol baan noqonay boqol idaacadood ayaa samaynay waagii muufimaagii iyo fadxiya bukaaci iyo ilfedeedi iyo intaasunbay ahayd inta ugu badan laakiin maanta waad ogtahay inta idaacadoodan samaysanay dhinac marka la eego dee warka waan tebinaynaa warku markuu waddanku ballaadhan yahay sida soomaaliya oo kale ay tahay maaragtay gedo iyo laga soo warramaya jubbaland iyo puntland iyo somaliland iyo gedi iyo waddan ballaadhan muqdisho iyo ay tahay bulsho badan oo 20 million ah laakiin dad 1 million ah oo 10 idaacadood oo haddana waxba soo kordhinay loo samaystay oo warka aad sheegay sida erbebeedu soo tuurto uun maanta oo dhan lulayo marka maxaa kaga bixi karnaa sidee loo midoobi karaa maxaa xal ah isku tag in la sameeyo cod mida la yeesho idaacad midaho weyn oo adagoo dadkoo dhan ay ka wada qayb galaan oo layska wada dhex arki kara la sameeyo dhaqaalo mida la samaysto jeebka gacanta la geliyo dhaqaalo la ururiyo mucaaradnimada laftigeega hadaf loo yeelo bahashan cayrcayrka ah hehaabayse maaragtay kii wasiirka ahaaye shalay ismaaciil sacabka u tumiyay kolkii la taabto un ay mucaaradnimadii baad iska tuuraysaad leedahay waar iga tuur mucaaradka ninkiina adeerkaebaaba la qabsadaye markaad baasha sidaa u hehaabayso in dhinac layskugu ururiyo dadka oo la mideeyo oo jahal la sameeyo arrinta ayay u taallaa sideen u galnaa say kula muuqataa horta waxaan isku tega iyo ururadan iyo waxaanad sheegaysid waa keeshiis weye mogsa wax laga wada hadli kara taasoo fudud tahay ba arwaxba taaganaha dadkan maskaxdooda iyo quluubtooda horta inay wax iska bedelaan iyo horta khayr roon ina qof beri tooleete xilliga maaragtay nin wasiirkiisa la xidho kitaabkii mucaaradkaba dhigayo shaarkii kuu dhigayo xaggaa kasoo jeesanaya de kalamaba shaqayn karaysid mogti marka horaba kaa dhibaa